الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أنت أسكدي لما أنت هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى يانكم هذا نقينا هذا الكوب الكريم sida nicmooyinkiisa aan loo koobi karin nicmada islaamka nicmada kulankan iyo masjidkan aan fadhino nicmada ammaanka aan haysano alxamdulillahi tacaala intaas ka dib walaalayaal runtii mawduuca ah diinta la fahmo iyo dowrka ay ku leedahay ilaalinta bulshada waa mawduuc xoogaa iska ballaaran لكن وسوكو كوبا هي مدوحة وهي مقدمة أما هردع قصاب صن سيدة الدين تاني محيط هاي دين تاني وأنا حريست إله سبحانه وتعالى وهي الله سبحانه وتعالى ما دام أصقو خالقين أيها إن أبو ري ما دام أصقو ربك كونك يا مخلوقاتك ويهي وحوز كواجبي سبحانه وتعالى إن مخلوقات كيسا وقعن قبته ودنته ذو أشيقه ونبيال أصادره والله سود جي كتبه الرب الله ربك وما ملك إسكاله أرزاق الدب بحياء كون كان ومرتد أيهي الله سبحانه وتعالى وحق يسلق السوق هيا oo xaqiisa ka iimaanaya cunto iyo cabitaan iyo arsaaqada maadiga kaliya ma aha ee xaqiisa waxa ka iimaanaya waxa weeyaan cuntada ama arsaaqida xaga hidaayada ah xaga maskaxda ah xaga fahamka ah taasana asaas ah arsaaqada maadiga ah xayawaanadka waa la wadaagnaa haday tahay cunitaan haday tahay cabitaan haday tahay meel la siixdo noloshaas oo dhan xayawaanaadka iyo insaanku way wada wadaagaan laakiin waxa insaanku la gaarka yahay waxa weeye hidaayada iyo risaalada iyo fartiinta xagga ilaahay ka timid subxaana wa tacaala ayaa insaanka loo soo dhiibaa loo soo diraa si uu fahmo ugana faa'iidaysto oo markaa nolosha adduunkuna u hagaagto آخرنا إن شاء الله تعالى وجند إلهي يرضيه سوه له وإلا هديه هداية لوايو وهنونك لوايو ووحي قال لقبقه إنسان كأي حيوانكو إسكو تشامبين لغنيا ويسنانا يعني هلا كلا هلا كلا أنت معانا هذا أما هلا كلا قرية في عناض لكن قري وقري أنت وأنت عبيتان وعبيتان كذبنا ولا وضع بختنا يعني marka inaan xayawaanka la sinnaano waxa naga saari kara oo darajada na siin kara inaan cunto macaan cunno kaliya ma inaan cabitaan kale aan noocnooca leenahay kaliya ma inaan guryo dhaadheer dhisanno ma aha waxa weeye waa inaan waxyiga fahmno fartiinta ilaah subxaana wa tacaala inaan qaadanno oo ku camal falno oo cilmigeeda uu noo dhaadhaco middaas ayaa xayawaanka looga socnaan karaa
ولذلك ددك ان فرتينت الهي فهمين رسالته الهي ان لا كلمن او قادن كواس الهي هو كشابديه اني حيوانك لميديين بل هو كشابديه اني حيوانك اي كليتان ان شر الدواب عند الله الذين كفروا وحكون كان قد الصعده وها او شرط بدن با لا يري لباحيده ايو حمارته ايو ابيسده ايو مسك ايو درواغه ايو ماها وها او شرط بدن كون كان وها قد الصعده وا ددك غارد اه سببته وها ويه عقلي انسان كان لسيي ايي او استعماليان سي خردن حيوانكو سي كستو هو هليهو وا حيوان فكر بدل ما لها سامين بدل ما لها وحيسا وا لغا عيمانيا لكن انسان بني ادم حماده و هو هلين كرا وخ ير ما marka waxa weeye in hanuunkaas la qaato oo ilaahay naxariistiisa lala kulmo oo laga faa'iideysto waa miisada insaanku kaga sharfoobahayo xayawaanadka walidalik ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu nabiyaal soo diro rasuul soo diro ee rabbi rububiyadiisa iyo rabbi ahaantiisa qayb kamid ah weey hadii la inkiro la yiraahdo ilaahay waa na abuuray halkaan buu na keenay kadibna xageena maba soo fiirinba waxba nooma sheegin waxba nagama xarimin nebiyaal ma soo dirin halkaan baa nala ku daadiyey kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba nooma sheegin arrinka noocaasi meel ka dhac weyn weeye oo allah subxaanahu wa tacaala laga dhacayo maxaa yeelay in halkaan lagu keeno waxba aan lagu sheegin kor baa fiirisay samaa soo madow hoos baa fiirisay hoos baa fiirisay waxa dhul la yiraahaa jooga war waxaana maxay xagaa u soconaa waa garan la'da marka koonkan macluumaadkiisa iyo insaankan macluumaadkiisa iyo meesha laga socdo iyo meesha loo socdo in lagu fahamsiiyaa waa shay qaali ah wey ilaah subxaanahu wa tacaalaana asaga ayaa isku farad yeelay inuu wax noo sheego maxaa yeelay baahida wax sheega ilaahay loo qabo ayaa ka badan baahida cuntada iyo cabitaanka iyo irsaaqadiisa loo qabo maadiga walidaalika kuwii rusulada inkiray oo kutubta inkiray kuwaas kuwa ilaahay meel kaga dhacay inay yihiin ayaa qur-aanku tilmaamaya ilaahay wuxuu leeyahay wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay ilaahay qadarta uu mudan yahay ma aysan qadarin ilaahay qiimaynta uu mudan yahay ma aysan qiimaynin kuwa odhanaya ilaahay waxaa ma soo dirin kuwa odhanhayaay kuwaas ilaahay meel bay kaga dhaceen maxaa yeelay halkaan buu na keenay waxbana nooma sheegin ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u qalma ma ah qur-aanka kariimka oo u dambeeya risaaladinkii xagga ilaahay ka yimidna waa hidaayo bani aadamka ayuu ku hanuuninhayaa wadada ugu wanaaga badan ugu toosnaanta in hada qur-aan yahdi lilatii hiya aqwam qur-aankaani wuxuu noo tilmaamayaa wadada ugu toosnaanta badan xataa ugu toosan keliya maaha wadada ugu toosnaanta badan oo insaanku waxa uu tiigsanayo uu raadinhayo insaanku waxa uu tiigsanayo uu raadinhayo meeshu u mari lahaa marka qaarkood waa ka wareeraysaa matan baan maraa ma middaan baan qaadaa xaggee baan aadaa xaggee ka bilaabaa siday wax yihiin marka waxaasoo dhan waa lagu soo gaabinayaa wadada ugu toosnaanta badan oo danahaaga adduun iyo aakhiro aad ku gaaraysid qur-aanka ku tilmaamaya risaaladaani iyo nabiga sal alla wasalam ilaahay soo diray waa naxariis qaala tacaala وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عالمين تلون حريصان أيوه درتيد بأن النبي صلى الله عليه وسلم لو صدر وحي كان يعني القرآن كان لأنتيسو سان صومرنا إنسان كو حيوان بو نغنيا بل واكل إذنيا بل وحو نغنيا ميد ميليا له وان روح لهين بو إنسان كو نغنيا وحي إنسان كو نغنيا وروح ذا قليا oo qiimaha u yeela oo noloshiisa qiimaha gaarkaas siiya waa waxyiga waa qur-aanka aw man kaana maytan fa axyaynaahu
qof mayd ahaa oo la nooleeyey, bimacnaa laga dhigay muslim weeye. Wajacalnaa lahu nuuran, iftiina la siiyey. Marka waxyi la'aan, risaalo la'aan, qur'aan la'aan, nebigu sallallahu calayhi wasallam sunnadiisu la la'yahay waa baqtinimo, waa mayd meel yaalla, waa iftiin la'aan weey. Qur'aankan iyo diintan waxa loogu danaynayo oo ku intifaacahaya bani aadamka weey. Waxa jannada rabaa waa adiga, malaa'igta ilaahay oo ilaahay xusaysa oo ilaahay caabudaysa oo cibaadada ilaahay aan ka daalaynin, jannada koob biya ka cabi maayaan. Waxa jannada iska leh oo loo diyaariyey oo ku intifaacahaya insaanka weyn. Waxa naarta noo diyaariyey Allah naga najeeye insaanka weyn iyo jinniga la jira. Marka diintan bani aadamka ku intifaacayo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo ay ku liibaanaan, inay cadaalad ku helaan, in nolosha adduunka intay fiicnaan karto. Nolosha adduunku iska adduun, waa adduun macnaheedu waa laba kelimo ama laba macnay tilmaamaysa. Adduunku waa dhowaansho, waa shay waqti gaaban leh, waa shay taya ahaan liita. Adduunku waa sidaas, waqti ahaana waa gaaban yahay, taya ahaanna waa liita. Labadaa shay adduunka lagama bedeli karo, laakiin in laga faa'iidaysto sida ugu fiicanoo looga faa'iidaysan karo, in lagu noolaado adduunka sida ugu wanaagsanoo loogu noolaan karaa, qur'aanka ku tilmaamaya. Qaala tacaala, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaab waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushaan soo dirnay, rasuulaan soo dirnay, waxaan u soo dhiibnay xujooyin iyo mucjizooyin, waxaan la soo dirnay kutubo iyo cadaalad iyo axkaam wanaagsan. Yaa loola jeeda inay ka faa'iidaystaan? Liyaquuma annaasu bilqisti, inay dadku cadaaladda ku toosnaadaan ayaa lagu talagalay. Marka diintaani bani aadamka iska leh inay ku intifaacaan, iyadoo meesha laga duulayo, waa inaan marka fahamnaa in bani aadamku noolaadaan oo bulshada la ilaaliyo oo bulshadu ay kala faa'iido oo inta la wada joogo si fiican loo wada joogaa, diinta islaamka baa noo tilmaamaysa. Marka diintu qiimahaas bay leedahay, maadaama adduunkii inay wanaajinayso, intuu wanaagsanaan karo aakhirana jannadii iyo ridihii ilaahay ku gaarsiinayso wax ka wanaagsan ma laha. Waa waxa saan soo marnay, xayawaanka kaa soo cahaya waa insaanka, waa qur'aanka, waa waxyiga, waa risaalada, waa cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa midaa la'aanteeda insaanku iyo xayawaanku way simahayaan, wax badan lays dheeraan maayo. Walidaalika ilaah subxaana wa tacaala diinta qiimaheeda iyo hidaayada qiimaheeda waa noo sheegay. Nebigu sallallahu calayhi wasalamna wuxuu noo sheegayaa adduunka muslim iyo gaalba waa la siiyaa. Adduunku waa masaariiftii, waa irsaaqadii xagga ilaahay ka timid, laakiin diinku dadka la siinaya waa dad qiimo gaara leh. Waatu xadiidku ahaa, ina allaha yucdi dunyaa man yuxib waman laa yuxib, ilaahay adduunka wuu siiyaa qofkuu rabo iyo qofkuusan rabinba. Gaalkii buu siinayaa, ibliiska haddaad maqlayseen wuxuu ku hadlay, oo dhibaatadoo dhan asaasay oo mushkiladoo dhan maaratay asaas u ah, waa makhluuq ilaahay, irsaaqadiisu ilaahay baa saaranta subxaanahu wa tacaala. Bal cimri dheer baa la siiyey oo inuusu dhiman ilaa qiyaamaha laga gaarayo ayaa loo ballanqaaday. Waa ibliis wuu joogayaa adduunka, aduu ku dhibahayaa. Marka waxa weeye in la noolaado, wax la cuno, kownkan la joogo, laga faa'iidaystaa wax hadda gaar ah oo fadiilo gaara tilmaami mayse, wax laga siman yahay weeyaan. Laakiin qofka ilaahay rabo calaamadiisu waxa weeye qofka ilaahay uu diin siiyo, maxaa yeelay ka soconaanta uu ka socon yahay xayawaanka ayaa aad u muuqanaysa. Diintaasoo la sii fahmana qiimo gaarahay leedahay,
وهذا عنوان كمارك درسية الفقه في الدين دين تقول فهمه دين تقول علم دراسة الله يشوا وقيمة جارة لو سأصل وسجيرة من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين قف إلى خير الله دونه دين تأيو أرض عدعية دين تمعنى هذا أيو فهمه دين تأيا الله فرا الفقه في الدين قيمة جارة لا ضحي marka diinta la fahmo wax badan ayay ummadu qabanaysa waxaas waxa kamid ka koow diinta la fahmo lagu amal fala waxaan ka helaynaa waxa ugu qaalisan oo la helo waxa weeyaan waa qofwa qof fiican weey al fard al salih fardiga ay qofka wanaagsan qiimo gaar ah u leeyahay siiba hadii anagu aan Soomaaliyeen nahay ra maanta waan fahmi karnaa qofka xun waa aragnay wuxuu baabiyay wuxuu laayay dibka uu geystay waxa maanta adduunka qasayo waxa qarxin haya oo muslimki gubay oo dhulki gubay oo amnigi khalkhal galiyay waa bani aadam khardamay waa faham khardamay waa diinta oo si xun loo fasiray way marka diinta si xun loo fasiraa dibkeedu waxa ay la tahay Soomaali aad u fahamsan tahay ay u arkayaan in qof fiican la helo waxa asaaska diinta oo la fahmo qofka fiican ama al fard al salih qofka wax ku anfacaya diinta islaamka lagu helaa qofka muslimka laba darajo ayaa laga fishaa in wax ku taro wax soo kordhiyo ama fikrad buu keenayaa wax dheef buu keenayaa wax buu kordhinayaa hadii qofku uu saxba soo kordhinna ugu yaraan dhibkiisa ayaa laga amaan helaya waa laba darajo wax soo kordhi nin baa ilaahay ka dhigay wax dheefkeen macluumaadkeen ra'yikeen talakeen wax la yaqaan wey ama hadii kale dadku dhibkaaga ha ka amaan heleen labada darajo qofka muslimka ah kama baxo ama waxbu taraa hadduu wax tari waayana dhibkiisa laga ammaan helaa wax sahlan maaha haddii maanta soomaalidu isku waafiqi lahayd war ninkii aan waxaana tareenino waa liidanaa maantay baahi baana haysa caafimaad darana haysa waxbarasho la'aan baana haysa dhib badan baa iska jiree niyo waxna tar haddaa waxna taraynin dhibkaaga aan ka ammaan helno qof kasta hadduu go'aanka gaari lahaa Alla yeelay maanta markuu waagu bariyo dhibkayga laga ammaan helo haddii go'aanka la gaari lahaa waxay ila tahay wax badan baan uga qabsoomi lahaa Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu waxa ku leeyahay hadii saxiix ah qof kasta muslim ah oo waa bariista asagoo caafimaad qaba waxaa laga rabaa inuu wax sadaqaysto oo waagaas bariyay iyo cimriga uu soo ziyaaday iyo barwaaqada uu ku abariistay shukrigeedu waxa weeye inuu wax sadaqaysto wuxuu sadaqaysan maxay ahaan karaan wax badan baa la sheegay wuxuu bixin karaa qof buu la talinayaa qof wadadii uu mari lahaa aan garanaynin buu tilmaamayaa dadka ayuu wanaaga farayaa xumida ayuu dadka ka reebayaa nin saxaabada ka mid ah Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku daray qofka xataa waalka ah waji furan aad kula kulantaa oo si fiican u salaantaa waa sadaqo alkalimatu tayyiba sadaqa kalimada wanaagsan waa sadaqo wa an talqa akhaaka biwajhin talaqin sadaqa in waalka waji furan aad kula kulantaa waa sadaqo waa waxtar waa wax dheef marka Abidar al-Ghifari radiyallahu anhu ayaa wuxuu yiri yaa rasuulallah ka waran ninkii intaas bakari waaye oo xataa kalimadii tayyibada ah ka soo qaadba ay ka soo bixi weyday ninkii xataa wajigii furnaa laga waayo wanaagna raba waxtarna raba ninka maxaa u talaa Nabigu saas wuxuu leeyahay takufu sharraka anin nas takun laka sadaqa
dadka ayaa ka badbaadinaysaa oo ka ceshanaysaa, shartaada waxay ku ahaanaysaa sadaqa. Marka ummadda muslimka ah oo dhibkaaga a ka ceshataa, sadaqa bay ku ahaanaysaa. Waxaan filayaa sadaqadaas in aada loogu baahan yahay tahay, sadaqadaas in aada loogu baahan yahay bay yara tahay. Oo maantay xoolo iyo wax laysisiiyo iyo waxaa naga horeeyaba war intana dhibaysow, inta ammaankeennana dhibaysow, inta xoolaheenna qaadanaysaay, inta na dulminaysaay, inta dhul aysan lahayn ku dhegganow, waxaasoo dhan haddii ay naga joojin lahaayeen waa loo ducayn lahaa. Marka diinta la fahmo kow waxay ku siinaysaa fardiga qofka wanaagsan oo saalixa ah oo ama wax ku tarahaya ama dhibkiisa kaa ceshanaya. Waxay ku siinaysaa bulsho isku duuban oo diinta Islaamku waxay ku waardiyeysaa bulshada muslimka ah inay ahaato bulsho isku duuban. Hadda waa maqlayseen sidii doktorku maaragtay nagu muxaadareeyey, bulsho kala daadsan meel ma gaarayso. Laa maslaxa adduun baysan qabsanayn, walaa maslaxa aakhiraysan gaarayn. Marka diinta la fahmo waxay keenaysaa in la isku duubnaado. inaan fahmno maslaxadeenna adduun iyo aakharo, diinta la fahmaa keenaysa. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ummadda muslimka wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin hal jir. Mathalu lmuminiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasad alwaahid. Muminiintu xagga isjacaylkooda iyo xagga say iskugu dhimrinayaan, iskugu naxariisanayaan, iskugu turahayaan, waxay ka dhigan yihiin sidii hal jir oo kale. Jirkaasi waa wada nool yahay, jirku waa isku nool yahay, jirku dhiiguu wadaagaa, jirku dhacaanku wadaagaa, jirku xanuunku wadaagaa, jirku wixii farax ah oo maskaxda kaa gala, wejigaaga, indhahaaga baa laga dareemayaa, wixii murug ah oo qalbigaaga taabta waa la dareemayaa. Jirka noocaasa marka oo muslimiinta lagu tilmaamayaa wuxuu muujinayaa sidaan iskugu baahannahay, aan loo kala maarmin, saan isku anfacayno, sida dheefta loo qaybsanhayo, sida dhibka loo qaybsanhayo. Haddii aan sidaa la yeelin ka warama, haddii gacantu xanaaqdo, haddii gacanta midigta xanaaqdo ay tiraa horta ani maxaan u shaqaynayaaba, waata laygu shaqaysanhayo oo laygu xamaalahayo, soo garamaysid. Gacanta bidixdana way iska nasanaysaa, cadaalad ma aha. Haddaa midigta ahay waxaan go'aan ku gaaray maanta laga bilaabo inaan iska tago oo aan go'o, war gacan midigay noo joog oo ha naga go'in. Haddii gacantii midig go'do waxaan weydiinaynaa xaggee baa aadaysaa, xaggeese ku dambaynaysaa. Waa la yaqaanaa gacan go'day soo baqti noqon mayso, waa la xabaalayaa ama bahlada cunaya, ama inta laga faa'iidaysto haddii laga soo gaaro intay dibaaxinayso, mataqaanaa dibaax, intay dibaaxinayso ay nooshahay ama dhaqdhaqaaqayso, haddii laga soo gaaro waxaa loo isticmaali karaa spare parts, qolooyin gacan la baa kaa qaadanaya oo ka faa'iidaysanaya. Tugaramaysa haddii indhuhu kaa xanaaqaan ay kala xanaaqaan oo il ay boodo qolaa dafaysa dhakab oo ka faa'iidaysanaysa. waxaan ula jeedaa marka macnaha jirku hadduu isku dulqaadan waayo kala xanaaqo meel ma gaarayo, ama waa la xabaalayaa, ama qolooyin kale u baahan oo meelaha joogjoogo raaraadinhaya jir ay gataan baa ka faa'iidahaya oo ka mushtarahaya oo isticmaalhaya spare parts, ama waxa loo yaqaano dayactirka baabuurta baa loo isticmaalaya. Soo ma jiraan maanta keliyaha la qaataa, indhaha la qaataa, waxbaa la qaadanaya, beerkaada la baxa, waxbaa lasa sheegaya, garanaysid. Marka haddii jirkaanu isku sabrin, dad baa sugahayo oo spare parts bani aadan u baahan baa jira.
dowladaha meelaha joogjooga dad baa meelaha marahayo wax soo go'a oo ka soo go'a soomaalida waxbaa raadinaya dad baa raadinaya u go'an haatinaya marka haddii walaalahaaga kaloo soomaaliyeed aada u sabrin aayahaaga iyo masiirkaagu waa laba shay ama waa baktinaysaa waa lagu aasahayaa ama qolooyin kale ayaa waxa u noqonaysaa isgaar baars baa u noqonaysaa gaari qanax ah oo meel yaalla oo maaragtay maxaan ku yaaban bir lagu daro baa noqonaysaa marka intii gaari qanaxa aa u noqon lahayd isbeer baartis jirkaaga aa ku xurmaysan tahay aa ka midka tahay aa ku qiimaha leedahay u sabir oo hadda maxaan sabarnaa waan dhimanaye intaasan shaqaynayay gacanta bidixna way iska nasanaysaa aniguna waan daalay dheef fiican oo gaar leema siiyo waxa la cunahayo kulligeen waana wada gaarahayaan waxaan ku odhanaynaa wixii kaa dhimaan waa la heli doonaa maanta soomaalidu waa la istuhmaa hebel baa cunay hebel baa qaatay hebel baa la baxay dowlad hebel baa qaadatay habaa la istuhmaa ma ogtahay waxaana meeshaba wax badan ma jiraan laakiin waxaa la rabaa waa inaa fahamtaa inshaa allahu tacaala maadaama hal jir la yahay dhiiggu inshaa allah si fiican buu shaqayn doonaa dhiiggu waa shaqayn doonaa dheecaanku si fiican noo wada gaari doonaa waa la barwaaqoobi doonaa ee gacanta midigay jirkaaga u sabir wixii kaa maqanna inshaa allahu tacaala waa helaysaa marka jirkaas midka ah in la fahmo weeye waxaana keenaya diintu la fahmaa keenaysa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu kale loo sheegay ummadda muslimka isku baahida ay isku baahan yihiin iyo sida ay hal bulsho oo isku mustaqbal ah ay u yihiin oo midkoodii khaldan haddaan la qaban inta kale u baabi'in karo nebigu sallallahu calayhi wasallam isagoo midaas tusaalaynaya wuxuu noo sheegay in dadku ka dhigan yihiin dad hal doon saaran doontaasuna laba dabaq ay tahay dabaq sare iyo dabaq hoose dabaqa hoose kuwa degan oo xagga biyaha xigaa markay u baahdaan inay biyo doontaan ama soo adeegtaan kor bay u soo baxaan halkaas bay biyaha ka dhaansadaan waa sii baxaan waa soo baxaan markaas waxay yidhaaheen war haddii aan iska joogi lahayn oo dadkan aan sii marayno soo marayno iska dhaafi lahayn oo halkan bay ka dhow yihiin biyuhiiye aan meeshaan ka jeexi lahayn maxaa naga biyo lahaa waa dad tashanhaya waxbaa la muuqday waxbay istusiyeen wax anfacahaya una dhib yar inay tahay bay u maleeyeen laakiin maxay tahay doontii la saarnaayo hoos laga fujiyo oo biyaha lagu furaa macnaheedu waxa weeyaan waa doontiiyo maarata biyaha gasho wey laakiin ayagu inay hawl yaraystaan inaysan isdhibin inaysan dadka dhibin bay la tahay nabi sal alla slam wuxuu leeyahay haddii marka kuwa noocaas la iska qaban waayo oo qolada kor saaran ay qaban waayaan ay odhan waayaan war hana halaagina nimanyo oo yidhaahaan maxaa nooga jira meeshay dallaacinayaan soo qaybtoodii ma ah maxaa naga galay kuwaas marka haddii gacanta la qaban waayo doonta iyo waxa saaran dhammaan way halaagsamahayaan haddii gacanta la qabto la yidhaaho warukaadiya haddaa meesha dallaacisaan dhammaan way halaagsamaynaana oo gacanta la qabtana dhammaantood way badbaadahayaan xadiidkaasi waa xadiid meelo badan tilmaamahaya in la fahmo loo baahan yahay kow dadka muslimiinta ahi waa dad isku doon saaran hala kala sarreeyo mid cayilan mid caata mid qani ah mid faqiira mid shacaba mid dawla ah dadku isku nooc maaha laakiin xagga aayaha iyo xagga mustaqbalka dadku isku hal mustaqbal weeye dadka qaar ka mid ah ayaa u fakeri kara si khaldan
oo markaa isla fiican garamaysid. Marka mararka qaarkood fikradaha kuula muuqan kara inay adiga ku anfacahayaan, ama sida sheekhu uu sheegahayay qabiilkaagay anfacahayaan, kuula muuqan kara mararka qaarkood waxay ahaan karaan kuwa adiga ku halaaga, qabiilkaaga halaaga, ummadda kalena halaaga bay ahaan karaan. Tan kale wuxuu tilmaamaya xadiidku, haddaan la isqaban oo aan talada la wadaagin, oo qofkeenna khaldan, qofku waa khaldami karaa, laakiin inaan la qaban baa khalad ah, in la qabto weeye. Marka kii khaldan haddaan la qaban, dhibkaas dhacayaa asna waa ku halaagsamaya, ummadda inteeda kalena wuu halaagahaya. Su-aashu waxay tahay marka mujtamacan iyo ummaddan la waardiyeynayo maxaa horta loo waardiyeynayaa? Ummadda muslimka maxaa loo waardiyeynayaa? Maxaa la leeyahay isjeclaada, iska warqaba, ee talada wadaaga maxaa loo leeyahay? Bulshada muslimka ahi waa bulsho qaali ah, bulsho aada u qiimo badan weeye. Maxaa qiimaha siiyey? Qiimaha ay haystaan ummadda muslimka ahi xoolo badan ma aha, xoolo waa haystaan, laakiin ummadda muslimka qiimahoodu xoolo badan ay haystaan ma aha, inay tiro badan yihiin ma aha, inay webiyaal leeyihiin ma aha, inay dhul barwaaqa iyo beero haystaan ma ahane. Qiimaha ummadda muslimka waxaa weeye waa ummadda haysa khabarkii xagga Ilaahay ka yimid, warkii iyo waxyiga xagga Ilaahay ka yimid, ummadda haysa warka Ilaahay iyo khabarka Ilaahay iyo informationka xagga Ilaahay ka yimid ummadda muslimka ah weeye. Marka ummadda muslimka ah oo haysa war weyn bay hayaan. Qul huwa naba'un cadiim antum canu mucriduun, qur-aanka iyo waxyigu iyo caqiidadu waa war weyn weyn, war weyn weyn. Marka warka noocaasa ummadda haysaa wax weyn bay haysaa, wax weyn bay og tahay. Laba waajib baa saaran marka. Waajib ummadda ayada laga rabo, dhexdeeda laga rabo, oo ah in waxyiga iyo warka weyn ay hayaan inay fahmaan, inay ku camal falaan, inay bartaan waa laga rabaa. Labo, inay ummadaha kale gaarsiiyaan waa laga rabaa. Ummadaha kale maanta adduunka waxa ku nool, waxaan filayaa markii loo qaybiyo afar meelood meel ama shan meelood maaragtay shan meelood afar meelood waa gaalo, ama afar meelood saddex meelood waa gaalo, ama waa Kirishtaan, ama waa balaayo kale caabudaan, ama waa Hinduus, ama waa Chinese-kan malaayiinta ahoo iska yaaban, waa Japanese-kan dhagaxa caabudahaya, war ummadii baabaad ummad ma dhaqan. Marka ummaddii badankeed waa gaalo, warkii khabarkii Ilaahay ma hayaan, waxay Ilaahay kama warqabaan. Ummadda noocaas cidda ay sugaysaa waa ummadda muslimka weeye, waa bulshada muslimka. Marka bulshada in la ilaaliyo, la waardiyeeyo, waxaasaa keenaya. Maxaa yeelay haddii bulshadan la waayo, ummaddan la waayo, haddii koonku wuu halaagsamayaa. Sida ku cadda axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasallam, qiyaama ma dhacayso inta koonkan uu ku nool yahay qof oranaya Allah, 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 qof Ilaahay sheegaya oo Ilaahay xusahaya, inta uu koonkan joogo ma dhacayso qiyaamo. Wuxuu qiyaamuhu dhacahayaa markii dadka muslimiinta koonkan ay ka baxaan oo ruuxda laga qabto, oo koonkan ay iskugu soo haraan, sida uu tilmaamaya xadiidku, dad bani aadam ah xagga muuqaalka, laakiin xagga dhaqanka xayawaanaadka oo kale ah. Markaas baa qiyaamaha la yeerinayaa. Marka jiritaanka muslimiinta, jiritaanka tawxiidka, jiritaanka cibaadada, jiritaanka aadaanka iyo ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaasi koonkay waardiyeynayaan, jiritaankiisay waardiyeynayaan. Marka ummaddan waa qiimo badan tahay, labada waajib baana sugahayaan. Ummadda ayadaa marka inay diinta fahamto ayaa waardiyeynaysa,
inay diinta u yeelato faham gaar ah ayay isku waardiyeynaysaa. Waxay fahmaysaa waajibka saaran, waxay fahmaysaa cilaaqada ka dhaxaysa shacabka iyo dowladda. Diinta ku fahamsiinaysa xaqa aa leedahay baa lagu fahamsiinayaa, waajibka ku saaran baa lagu fahamsiinayaa. Waxaa lagu fahamsiinayaa yacni qoyska laftiisa, qoysku waa dowlad yar, qoysku waa dowlad yar. Ana waxaan idhaahaa ninkuna waa wasiir khaarijiya, xaaska ama naagtuna waa wasiir daakhiliya, laba wasiiroo kala dhaca ma aha. Marka dowladda noocaas oo yar oo dhisana lafteeduna way isfahmaysaa. Marka fardi fiican, qoys isfahma, shacab iyo dowlad isfahma, waxaasoo dhan waxa lagu helayaa waa diintu la fahmo weeye. Haddii aan diinta la fahmin oo diinta aan fiqhi loo yeelan, waxa maanta dhacaya waa dareemi kartaa. Dhibka maanta na gaaro waa dareemi kartaa. Waa diintu aan faham loo yeelan, waa diintu aan maaragtay la garan weeye, oo laba qaybood ah. Mid diintii bannaankaas ka maray aan shaqo ku lahayn, iyo mid diinta ku abtirsanhaya oo sheegsheegaya laakiin diinta fahamkeedu uu ka khaldan yahay. Markaasuu meesha wax anfici lahaa ayuu halaagahaya, wuxuuna isku malaynayaa inuu wax anfacahayo. Soo la yaab maaha qof habeen iyo maalin u fakarahaya inuu wax dilo, inuu wax laayo, u fakarahaya, ku tashanhaya, ku soo toosahaya, ku seexanhaya, hadduu rabana ku riyoonaya markuu imaga jiifo. Qofka noocaas ah oo haddana inuu fiican yahay isku haystaa soo mushkilo maaha. Waxaa gaarsiiyey waxa weeyaan waa diintu aan la fahmin baa gaarsiiyey. Anigu saddex qoloba aniga agtayda waa ka siman yihiin ama waa isku nooc. Waxay ka siman yihiin waxa ay sheegsheegayaan, ku hadlahayaan, ay tilmaamahayaan ama ay ku hadlahayaan markaa fiirisid, iyo marka ficilka ay sameynaya aad fiirisid, si ay kula fog yihiin bay iska shabahaan. Waxaa maqla jirteen burcadbadeed baa maqla jirteen oo dadka ka yaabiyey oo adduunkii dhan ka yaabiyey oo naceebeeyey oo magaceena xumeeyey oo baddeennii u noqday sabab in balaayo degto. Maxay odhan jireen? Baddaan difaacaynaa kuwa khayraadka guranaya oo badda jiriifaha ayaan ka celinaynaa, kuwa sunta ku shubaha ayaan ka waardiyeynaynaa. Waana burcadbadeed. Kii soo mara muslim iyo gaalna way qabsanayaan, waxay ku hadlahayaan. Yani qaarkood waxay odhan jireen mujaahid baana odhan jireen, qaarkood jihaad bay sheegan jireen. Soo maaha mujaahidiin baa nahayo haliyey, wadaniyiin baa nahayo baddaan difaacaynaa. Waxay sameynhayaana kii soomaaliga ahaa oo miskiinka ahaa oo xoogaa intuu soo deyntay waxa isku aadiyey xoogaa ku safraayay dhakab. Waa qolo. Waxaa lamid qoladan shacabka la yidhaaho waxa ay sheegayaan, waxay ku hadlahayaan, iyo waxa ay sameynayaan waa nafsi sheegay. Muslimiin baa nahay, ummadda muslimka, diinta islaamka, dardaro ila aakhirihi. Haddana maxay sameynayaan? Waxay dilahayaan, waxay leenayaan, dhibkay gaarsiinayaan. Waxaa laga tukan waayey, laga aadi waayey jamaacada muslim, laga aadi waayey waa ayagii. Waxaa kuu saddexay oo hadda soo gaaray, ku soo baxay qoladan la yidhaah xuufiyiinta ama yemanta hadda ka jira alxuufiyuun. Ma akhriseen tabeellahooda ama maaragtay waxay sitaan? Waxaa ku qoran allacnatu cala yahuud baa ku qoran, maraykan ha dhaco baa ku qoran, israa'iil ha dhacdo baa ku qoran, diintu ha guulaysato baa ku qoran.
magaalay soo galeen madrasa taxfiidu qur'aan madrasatu abi bakr as-siddiq litaxfiidu qur'aan al-kariim baa la arkay waxaa lagu xiray miino bug israa'il ha dhacdo maraykan ha jabo yahuudu lacnad baa ku dhacday abu bakr as-siddiq jug ruuxaan maxay yihiin waxa aad sheegaysaan yahuud baa sheegteen israa'iil baa sheegteen maraykan baa sheegteen ha dhacaan ha jabaan waaba garanay madrasatu taxfiidu qur'aan alkariim madrasatu abi bakr as-siddiq litaxfiidu qur'aan alkariim meesha ka soo gashay maraykan ama ka soo gashay yahuud ama ka soo gashay bani israa'iil waa xaggee maba ku qornee mar aad u sheeg maalintay dagaalka bilaabeen ilaa yowmina haada waxa ay laynayaan waa yemeniyiin muslimiin oo caraba maraykan ha dhaco israa'iil ha jabto waa hadalka ficilkiina waa boqolaal yemen muslimna baaba'aysa waa taxfiid qur'aankiiyo la duminaayo masaajidiiyo dumaysa halkaasay marahayaan marka waxaa weeye diintu aan la fahmin waxaa ka dhalanhaya hadalka halkaa u jeeda iyo ficilka halkaa u jeeda baa ka imaanaya marka diintu la fahmaana ummadda iyo bulshada iyo dowladda ayay noo waardiyeynaysaa kuwa diintooda fahma allah naga dhigo wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu